And may Allah elevate the suffering and the worries of the imams that are going through problems throughout the world. Inta muhaadarada also aan guda galin waxaan rabaa inaan wax yar ayadana u duceeyo walaalaha carpetka masajidka dhigay. Carpetka quruxda badan ee aadan ugu farxay markaan imid Ilaahay haydin karaamay qofkii la baxay ama qofkii ka qayb qaatay ama qofkii wax gashay Ilaahay ajra ka sii. Waxaan sidoo kale walaal idin leeyahay masajida asal dhismaha kaliya isma amrin in la kaleen gareeyo in la qurxiyo in la tahira lis amray bal Allah azza wa jal وحياله وأمر إبراهيم إسماعيل مركي وإذ يرفع إبراهيم مركو الله عز وجل لو شاكي لسد يقول إيه كرق هذين كلية كما شاكي إلهي وحن لو شاكي أوصو إنو أمري أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود إن مساجد أي طهران أي نظيف كدقان وضياريان كوا ماركتي ركوع ده إيه سجود ده إيه تتكاس حرمك إلهي إيماني إلي وضياريان مركي مساجد إلهي وحن ربا ina loo deen kaliya walaalaha ka shaqeeya oo mashaqadoodu tahay inay nadiifiyaan laakiin qof walba uu make sure waxa aragtida ka qaadid make sure inaad ka qayb qaadatid make sure inuu carpetka sidiisa ahaado insha Allah taala marka diyaartii lamino soo ka staan بسم الله الرحمن الرحيم وبلابينا إن شاء الله تعالى موضوع وإعلامي ولكن أميرك إن سهيد موضوع سوي موضوع عن روينا وحير إن شاء الله تعالى كتبت سيد الله شيخنا مرتبة دارنا رجوكتا شيخ نوح عيسى رجوكا سولو شيخ ريات لانتا موضوع عني قيبتا كهل يحوق ساري مايو أدلات كإيو علماء الدينية حقوق وحن سارينا حقائق ذا كجري فاكتس كيس كل هذا شيخ صلو ايان حقوق سارينا السلام عليكم سيدة شيخي حقوق وحن سارينا ان شاء الله ايان حقائق ذا كهذا الله كلية شعب رساق ايو شيخ نوح عن الدينية وحي ديتيلة سببتها تنبه كبضا انفرميشن كان بحنا ايا كبضا ايان لبضا ومسكوا ذكرنا ان شاء الله تعالى marka waxaan ku fargareyn doonaa hadii Allah subhanahu wa ta'ala idmo mowduucan soo ku bilaabay muxuu yahay history soo dhinaan ka hadalo goormo ugu horeeyso iskuulada la soo galiyay markii ugu horeeyso lagu dayay iskuulada yaa ka dambeeyay bush greeney meeqa program kala duwan ayaa isteedada mareykanka laga kala dhigaa xuquuqda adiga aad leedahay waarid ahaan muxuu yahay ama sharciyo ku ogol yahay maxaa ka qaban karta ma yahay problem jira oo in la hagaajiyo u baahan ama la saxo intaas oo dhan hadii Ilaahay subxanahu wa ta'ala noo fudayo ayaan isku dayaynaa wax kamida taabano markii ugu horeeyay horta mowduuca laga hadlama ma noqonayo sessionka ugu horeeyay waxa jirtay ajalada 1 hour and a half aan uga hadalay oo dumarka intooda badan dhageysteen hadda ku xirantiin qolalka 14 wiiga la soo dhaafay sabtida hore ayadoo detail oo buuxda nooc walba looga hadlay marka maanta waxaan ku fargareyn doonaa waa ayadoo summary half an hour mana noqon doonto muslimiinta kaliya waxay ka hadleen hadaad history ga baartaan dadka ugu horeeyay oo waxan ka kaca ama ka dagaalama katoliga ahaayeen wadankan katoliga ay ahaayeen hadaa history ga sii raacdaan konton sano koor ama lixdan sano koor wadankan katoliga lama aqbalin saanaga hadda dib aan u marayno ayaa saaso kale katoligana dib
loo arkay jiray dad conservative oo ku adag xuquuqdood marka ayaga ahaayeen dadkii ugu horeeyay ee waxan ka hor imaada marka mowduucan wuxuu soo bilaabmay in la soo galiyo dad dhahaya ilmaha in laga ilaaliyo way dhib oo dhan say dhib ugu dhicin caafimaad iyo wax la mid ah iskuulo dad khatar ah iyo waxaas ayaa iskuulada inay ku bilaabaan isku day horta shacabka caadiga ayay ku bilaabeen marka markuu soo caanbaxay waa 1904 markay ahayd meelahaas markay ugu badnayd ay tahay oo mudaharaadyo xataa Mareykanka ka dhici jireen maadaama dadka isku dayayaan inay keenaan wax dadka ku cusub dadka lagu dayay oo lagu bilaabeen dadka waaweyn ahaayeen saad ogtahay Mareykanka waxaan oran karnaa 1976 ka hor looma ogoleyn waxyaalahan birth control ka la yiraahdo oo ilmaha la iskaga celiyo Mareykanka qofka xaas la bisaa loo qori jiray suuqa waxaa laga gadan karay kaliya haddaa xaas leedahay ID-gaaga siine haddaa xaas leedahay birth control waa gadan kartaa nooc walba waa haal bal fiirsada waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo waa 40 sano ka hor Mareykanka suuqa ma oolin waxyaalaha ilmaha la iskaga celiyo aad aragtaan the only people lagu ogola dhakhtar inuu kuu qoro waxay ahayd haddaa reer leedahay haddaa single tahay waxaas laguma ogolayn maxay markuu tusaysaa 1976 80s-kii ilaa hadda in isbeddel weyn u dhacay ee ku tusaysaa marka markay bilaabeen waxay ku bilaabeen saan sheegay dadka waaweyn inay approach gareeyaan kadibna uu faafay kadibna buugag la qoraa jiray oo suuqa la soo geliyay oo adolescent age-ka dadka waaweyn iyo habdhaqankooda ka hadlaya buugaga xataa in la market gareeyashansa ay ku qaadatay looyaradii la diiray buugaas ka hadlay qofka adultiga dabeecadiisa iyo qofka yar waa mamnuuc ahaa waa 83-84 ofers haddana 19 waxa la oran karaa 85 buugan ugu dhibta badan hadda ee ciyaalka loo akhriyo ee la yiraahdo where did I came from buug la yiraahdo jira where did I came from buugaas markuu soo baxay saasoo kale loola diriray jira asaga maanta iskuulada samples ka mid ah la geeyaa siiba Asia caadaba loogu dhigaa Indonesia kale Malaysia waa bangareeyeen wadamada muslimiinta sida Malaysia kale waa bangareeyeen laakiin Indonesia mudaharaadiye markii hore ka sameeyay markii dambe waa aqbaleen baby boomeriski ayaa lagu dayay ID-yadan kadib meesha ugu horeysay ee high school lagu dhigo Chicago ahay dagaal kaga dhacay hata mudaharaadka maalinta katoliga ay la diraayeen marka way dadka dhan ay la diraayeen value-ga akhlaaqda iyo hab-dhaqameedkeenu ka hor imaana hab-dhaqameedka dadka dhan uu ka hor imaana xishoodkii uu qaada inta ani adiga annaga ayaga dadka conservative-ku waxaan ka seemanaa xishoodka in la ilaaliyo kala jarada in la ilaaliyo value-yada in la ilaaliyo dooda ugu badan oo Mareykanka dhacday oo Supreme Court-iga la isla tagay waxay ahayd yaa xaq u leh inuu ilmaha waxbaro waalidka xaq u leh inuu ilmaha baro mise dad kale ayaa xaq u leh inay baraan 1935 ama 34 doodo bilaabmay jiray marka sanooyinkaas marka mida New Hampshire State ka la yiraahdo family la yiraahdo where family ayaa maxkamad la fuulay ilaa Supreme Court isla tageen anaa cunugeyga xaq u leh inaan baro markaasaa Supreme Court-iga xaq soo sharci soo rogtay ee cadeynayso clearly waalidka ayay tahay mas'uuliyadda ilmaha inuu wax baro ee qof kale xaq u leh ilmaha inuu baro laakiin clause ku jira yar sharciga waxa raacsan lane lane-kaas oo dhahay hadii waalidku ilmihiisa u diro public school 8 saac cunuga public school ka dhiganaayo waxa xaq u leh dawladda Mareykanka maadaama ay ayaga baraan ilmaha inay waxay doonaan baraan clause-kaas ku jira haddana lane kala si raacsan oo dhahay hadii diintaada iyo dhaqankaaga ay ka hor imaanayso waxa iskuulada lagu baraayo waalidka xaq u leeyahay inuu ilmihiisa ka joojiyo maxaa marka ogaanay 3 shay oo la ogaanay koo waxaan ogaanay adaa xaq u leh sharciga constitution ka wadanka Mareykanka lagu ku qoranta ilmaagana xabartid number 2 waxaa la xukumay hadii cunugaaga public school aado dawladda Mareykanka ayada mas'uul ka ah in ilmahaas wax barto laakiin hadii diintaada dhaqankaaga ka hor imaanayso come forward waxa tiraahdaa diinteeda dhaqankayga waxas ka hor imaanaya waxa keenay in case kaalis la tago maxkamadna subjectigaana hadda ka hadlayo ayay ahayd laba nooc marka jira laba nooc ayaa jira state-ka joogtaana nooc xun ah laga baraa dadka nooc la yiraahdo jira comprehensive oo full ah wax walba la barayo wuxuu ku bilaabmi karaa asoo kooban meelaha qaar kindergarten oo ilmaha la barayo kale in isla fariisan kara
بالمثلا قبل يويل كانوا حليه بارنر كاغا تمبرري صاحبك.